السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي الغالية. أصحابتي الغالية سيتهين في عندهين من نبات قبتين إلهي إذن كيس ويدي رجينا خير بضن إيا فرحات مال والبؤد أدونك كجوكتان لسو دوابة ما شاء الله سكسو نقط كلو وناكسان وما موانية مركلة يدي رجلين كلا قيبته هوس إيا عشر بحنتا هاي ولكم ولكم دمانتين أمور تقير الله نوغا ديغو الله نوغا ديغ دمان وحان كحوماي كحوماي قف والبئنا أنا مسج كيس كسو جوابي كرين حتى قبدها كجيرو قدها بروغرامك لكن أديغي أيا أسكسو دبدا عايو مركا انجوي أديغي مربدين عيلا قصو قاتو هدي أن أديغا كاد كسو جواب أما غار كوغو سو جوابني واكو كاسا وإسلني ما شاء الله الله بركي أمورتا haddii aan ku soo jawaabina kan guud ee ino socdo sida qaaska u soo galaayo mar walba qadka allah idin barakeeyo aamiin ya rabbi haye welcome saaxiibta qaaliga marba wax baad dalbaneysiin anigana inta ilaahay iga garatsiye ayaan adeegeeda idin siin doona haduu ilaahay idmo haye dalabaad ayaa iska soo daba dhacay dalabaadkan waxaa loo rabaa xagga dhowdhowjinta qurxinta tinta iyo la dagaalanka irada waqtigan aanu maleeyna qofkaan ogeyno ogow erradu kulay caafimaadkaadan way ku xirantahay inkastoo la yiraado erada waa erraanood ama waa erro family ahaan dhaxlo leeyahay laakiin erada naftirkeeda waa wax damage oo gaaray hair follicle-ka ama melaninki ama colorki pigmentation-ka tinta ayaa yaraaday marka kulay waa kala xiriiri karta xagga qurxinta tinta dadyooga ku shaqo leh hase yeeshee tintu tartiib isku bedeshaa kulay qofkii dhalinyara ee color mariye ee color ira marsaday waa goonideeda laakiin qofka timihi ka wada ciroobeen waa xagga follicle-ka marka hore wuxuu isku bedeshaa color awlan oo si aan color u haysanin oo daciifa sida dadka biyaha adag ama biyo webiga ku qubaysta camal ama badbadsada qabeyskeeda marka dab wuxuu isku bedeshaa grey grey camal ama dambas dambas marka dabna white isku bedeshaa ama iracad ama silver colorka loo yaqaano marka dadyooga aan qaadanin nafaqooyinka u fiican tinta ama ku dhaqin ama marsanin kolay way noqon kartaa inuu isbeddel ku yimaado laakiin tintu waa sida jirkeena kaloo kale jirkeena waxaa laga yaabaa inay markay nafaqada ka yaraato uu tabar yareeyo dabadeedna saas isbeddel ku yimaado tintana waa saas hadaa nafaqa yareysid iyadana waa isbedeleysaa marka sabar ha loo lahaado rag iyo dumar isku siiya u saameysaa oo lama dhigi karo rag leh cirrada helo dumarkana way helaan daadashada tintana saasoo kale waa rag iyo dumarkaba way ka daataan inkastoo ragga weliba aada loo dhaho iyoy tinta ka daadataa ama ay bidaar u gashaa dumarkana saasoo kale way gashaa qaas ahaan dadka xagga tyroidka qabo ama tyroidka damage uu ka noqdo iyagana saasoo kale way la kulmaan xagga maaragtay tinta oo daadato ama tinta oo khafiif noqoto oo dhumiso dhumucda ama thicknesska dhumiso qof dhalinyara iyo qof weyn oo timaha oo daato ku faraxsan meel kuma ogin marka isbeddelka tinta ama quruxda iyo hanaanka qofka runtii waa la walwalaa hadda waayaha waxaan aragnaa dad u baxaayo meelaha lagu tilmaamo in lagu sameeyo tinta ama lagu abuuro qasaan ragga waa kaasa marka kalsoonida xoogaa yar down noqoto qofka haddii ay ka qariibanta tinta ama u bixinin ama ay qaab darro noqoto ama ay biddo meel ka mid ah madaxa ay ka biddo marka wax oo hadda necessary oo la leeyahay waa xanuun la jiifa ma aha laakiin waa xagga qalbiga marka tinta in la dhiirigeliyo waa ogtihiin aanu maleynaa saliida la mariyo nafaqooyin afka looga qaato therapy massage wax la mid ah loo sameeyo tin waa gacan ku haynay tirada Soomaali waa sida jirka oo kale gacan ku hayn waa tinta sadii loo hagarbaxo oo wadwadkeeda la qurxiyo waxaa laga yaabaa inay soo noqoto qaas ahaan new hair growth ama timo cusub inay soo baxaan hadhowna hagaajinaya howlaha qurxinta tinta iyo cadadeeda
marka nafaqadeedu ku soo food leh walaalaha programka gudihiisa ku jiro waa hagaajinta tinta waxa lagu dhaqo waxa la marsado nafaqada loo qaato iyo wax lamida marka wadwadkeeda aan ka hadlayna insha Allah lama amaanin in aad qaadato wax tinta dhiiro gelinayo adiga oo uur leh waa xilligaas hormoonkaaga uu ku caawinayo waa aragteena umaleena gabdhaha uur kale ama ilaahay ilmasiye timaha waa baxaan xilliga uurka leedahay waa hormoonkaaga dhana qurux badan masha Allah timuhuna way iskeenaan way sii buuxsamaan waa caawi kartaa oo waxyaabaha lagu dhaqdhaqo iyo waxyaabaha lama mariyo waa marsa kartaa laakiin ayagaaba iskooda bulbulbul dhahay oo kor maraayo oo badanaayo xilliga aan naaska siinay sida umushidna way daataan caada lagu yaqaano waa xeebteeda maaha soo waydi kaasaa tinta xalla ogaado raggo kale maxaa la sameyn karaa ayagana way haystaan care of course saliidaha shaambooyada nafaqooyinka tinta lagu qurxiyo ragguna way isticmaalaa ilaahayna haydi la garab gala laakiin tinta lagama dhigo wax saas u sii bigdhiila tartiib leh waa wax maalin kasta quseeyo waa wax quseeyo qurxintaada marka waxa saas u sii weyno oo ciladaasa iska dabiibaya ma jirto inkastoo qofkii ciro la ciilam uu jecel yahay inuu hore u helo wuxuu ku dabiibay ciradaas marka haddaa ciro rabtid inay kaa daba harto wax la mariyo keligeed ma kaa reebi karo waxaa kaa reebi karo wax afka laga qaato marka nafaqooyinka qaarkood markii afka laga qaato dabcan waa hartaa cirada tartiibna waa u bacdaa laakiin waa ku caawi kartaa waxyaabaha la mariyo ama lagu dhaqana allah haydi la garab galo allahna la garab galo dhammaan xagga qurxinta timaha markii xal loo raadinayo just take it easy tartiib waayo time rabtaa time waliba fiicanay rabtaa marka dharar ma gasho except markaad si emergency color leh u marsato markaas waxaa laga yaabaa in ciyo ka daba harto laakiin haddaa rabta si permanent inay kaaga harto ama si oo like joogto ah inay kaaga harto haddaa rabtid waxaad sameynaysiin afka ka qaata nafaqooyinkooda marka cuntadaadana waa ku xirantaa cuntooyinka qaar aad a loogu ammaanay inay hair pigmentationka ay bedelayso ama colorka timaha nafaqooyinka dabiibii dadaal soo galo qaarkood waxay bedelaan qurxinta maqaarka oo cuntadii markay tahay cunto high quality ama nafaqo high quality waxay bedelaysaa kalarkaaga indhaha xataa dibay u qurux badnaadaan ciyahaaga lafaha oo tabar helaayo iyo energy of course timihina sidoo kale marka waxa adiga dhan ku bedelaya ee tabar iyo shacni iyo dhalaal ku siinayo yes haddii ay noqoto cuntadaada nooca nafaqooyinkaaga nooca qof iska warqaba aad noqotid ma la baaba'o dhaqsi lama baaba'o hase yeeshee isbedelka waa jira haddii cunto soomaali un lagu ekaado waa laga yaabaa timo inay ruqaan dhafoorada ka dhammaadaan kugta ka dhammaadaan isdardaraan way dhici kartaa hase yeeshee markaad adiguna isogaato waa ogaa kartaa timaha waxaase kaloo sameyn kartaa waa cabiri kartaa tintaada lengthkeeda ama dhirkeeda inta inch ee tahay haddaa ku bilowda 14 inch ama 10 inch intay ku tahayba dhirkeeda markaad 20-ka markaad xirtid waa dareemi kartaa faraqi u dhexeeyey markaa bilaabaysa arrinka iyo hadda hadday kasii dheeraato ay 30 inch iyo wax lamida ku noqotan then waa qiyaasi kartaa maalintaa soo bilowday iyo maanta faraqa u dhexeeyo marka waa idinkaasaa amuurta qeyr allah nooga dhiga dhammaan of course timaha waxaa la yiraahdaa way damajoobaan way iroobaan way baaba'aan way jajabaan waxay u baahan yihiin wax qurxiyo marka hadday tahay wax la marsado hadday tahay hababka loo keergareeyo hadday tahay cilada intay kusoo haysay dabcan markii finally lasoo fariisto inay total ku gashay bidaar then yeah naxtinta markaas ay imaaneysaa iyo ogaashada like inaa si permanent u noqotay qof bidaar leh and then damagekaas reverse-kiisa wuu adkaanaa like inteed haysatid timo damageka waa laga bi'i karaa waana la badi karaa ama waa la kori karaa laakiin markay noqoto inay bidaan timuhu ay meeshana noqoto meel dhalaalaysa sida calaacashaadoo kale soo celinteeda time ay qaadataa iyo isxilqaan badan ay qaadataa
marka marba marka kala waa ka sii duwan tahay inoo damage ka leeba loo kala leeyahay marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waa haysta laakiin way bilaabeen inay ruqruqmaan meesha dadka qaarna ay ku leeyihiin timihii meelo badan si permanent uga guureen maxay rajadeedu tahay soo amurta qeyr Allah ka dhiga Allah nooga dhiga dhamaan weliga horta lama sugto ilaa timahaaga gidaarka ugu dambeeya ay gaaraan ka bacdina ah xal u raadisid waayo xalku wuxuu fiican yahay Allah keenay intaynan durgin sheekadaada laakiin qof walba meel unbuu ku kacaa oo ku baraaruga sax marka dhowdhowjinta tinta jidkeedii kugu soo jirto wixii nafaqaa wixii lagu dhaqaa wixii lagu xirinaa Allah idinla garab galo haddaan maanta heli karina fadlan waana daqaado tartiibtaada ugu tabaabashayso qurxinta tintaada iyo ka soo bixinta damage-ka arrinka loo yaqaano head thinning ama timaha qafiifka noqdo ayagana waa la xeeriyaa oo waa la hagaajiyaa oo maaha inay tintu haddii qafiif noqoto ayna thick noqon karaynin way noqotaa thick laakiin adigana waa inaad waqti siisaa rag iyo dumarna timaha way ka baaba'aan fadlan taas ogaada haye timo adag qurux badan shiny dhalaal leh maaragtay caafimaadna leh kalsoonida ku xiran rag iyo dumar ba xalaal wada raadin waa xal Allah keeno amurtana qeyr Allah nooga dhigo dhamaantay way jirtaa waxyaabaha marka isticmaashid muddo nafaqeynta hagaajinta iska bedeshid shampooyada qaarkood saliidaha qaar aad marsatid wadwadkooda aad si fiican timahaaga u fahantid timo sii go-aayay oo dhakada kasoo dhalaalmay ama dhufoorada kasoo dhalaalmay waxaa laga yaabaa in aad ka bogato ay soo noqoto tintii korisna ay bilaabto damagekina uu kasoo baxo ay noqdaan timo dhalaal wato eradiina ay automatically isbaabiso marka cuntada fiican ee dabiifka ka helaysaana si toos u qaata insha Allah naftiinana ogaada breakage-ka timaha ku imaana ama burburka ku imaanayana inta badan waxaa keena qalqalka caafimaadka dhan ku yimid soo naftaada waxaad siisa oo ku dabiibato maka qasaarin quruxdaada marka isa soo celisana you gonna be so proud of yourself qof walba oo nafaqadiisa toos u qaatay oo isbeddel la kulmay oo tinta u qurux badnaato maqaarka u qurux badnaaday tabartii energy-ga jirka helay ilaahay ka sako naftaada dareemayso proud iyo farxad ilaahayna idii barakee waxaad faa'iidaan si guud iyo si gaarba haye nafaqadiina markasta oo idii soo gelina waa diyaar marka aan soo ogaado inay diyaar tahay ayaan linki idii soo gudbina ilaahayna haydila garab galo aamiin ya rabbi haye isku soo noqod kala wanaagsan caafimaad waa inoo idii reglinta kala hadduu ilaahay idmo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.